bulshada ku dhaqan degmada Bandiirelay ee gobolka Mudug ayaa taageeray musharaxa Cabdulqaadir Cali Jaamac Qalabxoor oo maalmahan dambe ku guda jiray soo bandhigidda ololihiisa musharaxnimo. Kulan ay isugu yimaadeen bulshada deegaanku ayay ku taageereen musharaxani. Waxaan leeyahay wasiirka ama musharaxeena mudane waxuu ahaa hadeer ayaan ku dooranay iyadoo aan la gaarinba gobollada dhexe ee waddanka Soomaaliya. Sidaa taan annagana kuu dooranay Cabdulqaadir Cali Jaamac Qalabxoor oo wasiirka khayraadka badda ahaan jiray, haddana madaxweyne u sharaxan madaxweyne soo dhawow ayaan leenaa, soo dhawow welkam, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow madaxweyne haddii aadka soo dhaweeyey wasiirka khayraadka iyo badaha Galmudug Cabdiraxmaan Qalabxoor oo u sharaxan madaxweyne inuu ka noqdo gobollo oo lagu aasa lagu dhisayo maamul goboleedyadii, sida kale carada kaloo kale looga soo dhisay. Wasiir ku soo dhawow, haddaan ahay Bandiirelay, waxaan kugu soo dhaweynaynaa adoo ku baasa iyo duca kugu soo dhaweynayna. Wasiir Cabdulqaadir Cali Jaamac ayaa la hadlay bulshadii isugu soo baxday Bandiirelay ee soo dhaweysay musharaxnimadiisa. Socday, waxaan idinka mahadcelinayaa soo dhaweyntiina aad iyo aadka u qiimaha badan. Runtii ma sahlanaa in intaas oo dadihii qorax kulaylkaas ay danahoodii ka yimaadaan oo ay na soo dhaweeyaan. Runtii waa amaal aan lama ilaawaan ah in aad intaasoo taageeraa noo muujisaan maanta. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan idiin sheego sababta igu kaliftay inaan madaxweynenimo isku sharaxo. Waxaad la socotaan sidii walaalayaal ay sheegeen dadkii aas-aasayaasha ahaa 14 sano ka hor ee u istaagay in deegaanadan aan u dhalanay ay yeeshaan maamul suurtageliya inay dadka iyagu nabad galaan lagana nabad galo. Aasaasayaashaas ayaan ka mid ahaa qayb weyna ka qaatay. Laxaw gaar ah ayay igu haysaa deegaankayaga iyo dadka iyaguba. Cabdulqaadir Qalabxoor ayaa maalmahan dambe safaro ku mareeyay dhulal badan oo gobolka ka tirsan, waxaana uu ku soo beegmayaa ololahan uu ku doonayo ka qayb qaadashada doorashooyinka xilli dhowaan loo madlan yahay in lagu dhawaaqo maamul ay ku midaysan yihiin bulshada ku nool gobollada Mudug iyo Galgaduud. Maxamed Siciid, Soomaali TV-ga caalamiga ee Universal, Gaalkacyo.